werarka maanta oo talaadaha laga helaya marinka kase ayaa sheegaya in ciidamada israeil gudaha ay u galeen magaalooyinka daanta galbeed iyadooo dadka deegaanka ay sii wadaan weerarada ka dhanka falastiiniyiinta ciidamada israel ayaa weerarku qaaday tulkrim iyo jenin halka weerarka dadka israael laga soo sheegay goor hore oo dhowr oo ku yaala daanta galbeed ee la haysto sida ay sheegeen wararka la helayo laba falastiiniyiin ah ayaa dhaawacmay kadib markii gaari ay saarnaayeen ay weerareen fdfiidnimadii isniinta dad israaiiliyiin ah oo degay koonfurta baytlaham horaan shan qof ayaa ku dhaawacmay oo ay ku jiraan caruur kadib markii dadka isra-el ee degay ay weerareen magaalada buruqin ee gobolka magaalada salvid oo ay la beegsadeen guryaha iyo baabuurta falastiiniyiinta baabuur ayaa sidoo kale lagu gubay guryo ku yaala tuulada shabaab al butum oo e ka tirsan deegaanka musafiryaata ee koonfurta hebron kadib markii dad hubeysan oo degay ay ilaalinayeen militariga isra-eil ay weerarka aaggaasi ku qaadeen